wasiirka wasaaradda waxbarashada oo helayaal mas'uuliyiin kale oo kamid ah gudoomiyaha ku xigeenka gudaha qandaraasyada Cabdiciis Caaga Weyne iyo mas'uuliyiin kale ayaa waxay soo kormeereen goobaha kaad qaadashada iyo sidoo kale goobaha uu ka socdo imtixaanka shahaadiga qaar kamid ah deegaanada hoosimada degmada Salaxle. ugu horeyn mas-uuliyiinta halkaas ka hadasha ugu horeeyay Cabdiciis Caaga Weyne ayaa waxaa kamid ahaa hadaladoodii. intaas kadib wasiirka wasaaradda waxbarashada ayaa ugu baaqay dadka deegaanku inay qaataan kaad qaadashada, waxaanu ka warramay kormeerkiisii goobaha imtixaanka shahaadiga. waxaanu yidhi arkaysaan socodkaanu soo bilownay shalay toole oo saakana arkaysaan saakana aan waagun ugu baryay inaan koonaha miyiga ka soo bilowno xagga galbeedka ilaa dhimbiryaale iyo qolcade iyo toon iyo xagga aan ka soo bilownay. iminkana waxaan u wareynaa labi sagaale, waxaan soo marnay dhul weyn oo baaxad leh oo warbixin ballaaran aan idigu siin doonno. halkaasi wafdigo uu hogaaminayo wasiirka Axmed Maxamed Diiriye, waxaan u soconaana ay tahay un kormeer ah baraarujin dhammaan gudagaadhmiina goobaha gobolka Maroodi Jeex qaybtiisa Hawdka. laakiin intaanu kari karno ayaanu caawana waa guuraynaynaa waa maraynaa berina waa maraynaa. intaa waxaanu codsanaynaa un dadweynaha inay kaarka qaataan goob kasta oon istaagnayna, hadday tahay Higlada, hadday tahay Libaax Qowdhumo, hadday tahay Qolbuulole, hadday tahay Laaqeyrta Qoodho Xulaale, hadday tahay Laaqeyrta Ciliyo, hadday tahay Ina Guuxa, hadday tahay Kaamtuug, hadday tahay Warta Aadana Bakor, hadday tahay kulli dee Dhimbiryaale, meel kastoonu saaka maraynay waxay kulli ku wada oranayaan. ilaa galabtaanu maraynay waxay oranayaan in loo kordhiyaa baan rabnaa. kaadharkii way qaateen, dadku si fiican bay u socotaan nabadgelyaha. waxaan dadkana ka codsanayaa in nabadgelyadooda ay sii adkeeyaan, ilaahayna ha idii adkeeyo, kaadharkana sidaa u qaata insha allahu baltaana qaranku u eegi doonaa. haddii ilaahay yidhaahdo in commissionka iyadana dee codsigiinaana waa u gudbin doonaa in laydii kordhiyo muddada oo kaarkiini diiwaangelinta kaadharkiina aad qof waliba meeshuu iska diiwaangeliyo inuu kaar ka qaato ayaanu u soconaa, baraarujinun baanu u soconaa. waajibaadkayga shaqana ay ka mid tahay tursaacadda u guuraynayna caawo dhanaanu sii guurayn doonaa, baryo dhanaanu guurayn doonaa. wafdigo ballaadhan oo ku kala jira dhammaan aagag fara badan oo wato wasiirka waxbarashada iyo saynisku in qaar kalena uu dribal gubadleeyo iminka ku maqan yihiin, dee sidaasaan noola soconaya. intaas kadib wasiirka wasaaradda waxbarashada ayaa ugu baaqay dadka deegaanku inay qaataan kaar qaadashada, waxaanu ka warramay kormeerkiisii goobaha imtixaanka shahaadiga. waxaanu yidhi maanta waxaa guur noogu soo dhammaaday safar aanu ku soo marnay jiid dheer oo ah degmooyinka Salaxley, Balgubadle iyo Hargeysa. beritana waxaan mari doonaa maaragtay meelo kaloo dhulka oo Maroodi Jeex ka tirsan. laba ujeedaan u soconay oo labada ujeedo mid ahayd sidii la sheegay tii kaar qaadashada oo dadweynahan ugu baaqayno. talabaadna waxay imtixaanadii shahaadiga ahaa oo iyaguna dalka oo dhan ka socda oo iyagana aan ku samaynayno kormeer oo iyaguna khamiista dhammaan doona. marka beritana waan sii wadanaa haddii ilaahay yidhaahdo kormeerka iyo ilaa iyo khamiista. guul baan u rajaynaa dadweynaha iyo ardayda imtixaanka shahaadiga gelaysaba. kaalinkii si wanaagsan baan u qaadanay, dhan walba waan la iskaga yimi, si wanaagsan baan u qaadanay. wasiirka iyo guddoomiyahana waa kuwa aad bay u mahadsan yihiin. guuxa anagoo ah si fiican baa loo qaatay. ilaa iminka ilaa aadan waraabaa laga soo guray maanta. aadan waraabe ilaa sanqoole ayaa laga keenay. haddii ay beenkay arrimaha wixii jirayna waa kaa. wasiirkiina waa ka nala joogaa. aad iyo aad baan usoo dhaweynaa wafdigan uu wato wasiir Toolno iyo maayirkayga hore maayir Caaga Weyne. waa maayir Caaga Weyne ee guddoomiyaha ah qandaraasyada. aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. halkan waa deegaanka Laaqeyrta Qoolo Xulaale, anigoo ah guddoomiyaha Laaqeyrta Qoolo Xulaale. xagga markan warbixin idin ka siiyo kaarbixinta adigu dhowrkii cishee hore aanu yara seexanay, laakiin inti dambe waan dadaalay ilaa 200 kaar meelahaas aamka la qaatay oo deegaanku qaatay. yoon baa haray, yoonkaana waan dadaalaynaa insha allah bilaahi kariim. waxaan aad iyo aad ugu rajo weynaa in naloo kordhiyo muddada. halkan waxaan ku soo dhaweynaa wasiirkaygii iyo waayir ku-xigeenkayga hore ina Caaga Weyne, kaararkiina in badan baa qaatay 1000 imikaanu wadna 2009 ayaanu joogna. waa in naloo kordhiyo, waana codsanaynaa muddada ha naloo kordhiyo. dadka iyagii way kala maqan yihiin, aanu soo urursanno
انتهينا القدرة شو إنترنت يكو هذا الآن حد الهين فضلاً كشبه أفركون وشيلون أول دي كانت أفر لا تنساعد راحي دي قون سيروون أفر جيس دورو نوع العقدة كدب دورو unlimited دورو لنبر لبا أول دي كانت أفر لا تنساعد كدب قلي لنبر كاغا كدب بين كاغا سومتيل واشير كدا ددوينها واو أسبوع كيسو في عيز أحيان متكيش يسمع ما شاء الله سيح محاك كشب أصلي واحد كشب تحيل مفرم $10 بات كشبان كرتا $100 بات كشبان كرتا $100 بات كشبان كرتا $200 بات كشبان كرتا